wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka iyo badhasaafki hore e gobolka togdher siyaasi maxamed ibraahim kabyatre ayaa maxaabiista laga soo qabtay magaalada laascaanood dagaaladii ka dhacay ee ku xidhan jeelka weyn ee magaalada hargeysa waxa u geeyey dhar iyo lacag ay uga qayb qaataan munaasabadda ciidda ee nagu soo food leh waxaana u galay gudaha hore ee jeelka siduu xaaladdooda ugu kuur galo siyaasi qabyatiri ayaa sheegay inay fiican tahay xaaladda maxaabiistu waxaana uu sheegay in ugu tala galay dharkan iyo lacagtan inaanay cidla dareebin sidoo kale waxa uu sheegay inay kaga qayb qaataan farxadda ciidda awgeed inuu ugu talagalay lacagtan iyo hadiyaddan dharka ah ee ugu talagalay inay ku ciidaan maalinta ciidul fidriga ay nugu soo fooddale <true> cabdiramaancabdlaahi ciise lt v